اسم قلي الدوشون اكسن صاحبي الملك ستو آتي جوكتان هلكن وچنال كدابا جيل كوررك وشاني لباتنك بشكوباد سنت كلابو كل باتنيا فر قطب دوغو وين وررك ندناهينا نوحا كمي دا حسن الشيخ محمود او كود واقي الرين كيكسي درئيس حيسا دا دستورك يدو دعودة كاليه مدحونا الصوماليا او مركي وغو الرئيسي اسكفوغي عين مدحونا دالك مصر وكلا حاجو دي الرمى ملتريه او لحريرا حيسا دا بادة اي صوماليا ايتوبيا صومالي لان او عيد مبادن صور دوبتي صول هدبو جيدة دا كدن بيس محيطهي دل ارگي قحلي او كدعي دولادك مقدشو ايو جواهر برقاب او كهادا شي قلدر دي قبل كبنادر این تاسی صاحب یلوحی هاین قطب دو گذار کردن ورک چنل کد با گل کورر ک ادیت کوسوب تای چنل کن کوسوبی رو سبسکرایب سر موقال کلکسر شیرگری ولو دک صاحب دا اتکم آسانت های اینت کمیتی صاحب دا دوی چنل کن هاتن نه ورکی افتسن حسن شیقا یا کد واقعی ارین که گسی دریس حیصد دستور ک مدحونها الصومالية حسن شيخ محمود او قدبت كجيدي مناسبة علي مسارك مدحونها ديبلوغ دور تيبون تلان اي سعيد ديني ايا كهال دي الرمى حساسية مدحونا حسن شيخ ايا قدبت ديسة كهال دي الرنت الدستور كا او اسكو هايان مدح دي هوري اي مدحونها بون تلان اي ديبلوغ دور تي عانو شاقيني مهم تاي عين هاد دلسي دياريو تلاب دي حكتا امرك اوصو ادلادو امود حليت كيسا تاسينا اي كينيسو عين لدمسترو دستور كا حسن شيخ waxa uu yiri waxa walba oo wanaagsan waa inaad riski u qaadataa oo fursad la'aan ma ahan siyaasadda meelaha ugu qatarta badan ay faa'iidada ku jirtaa ku dhiranaanteeda wax badan oo muhiim ah ayaa ku jira yiri madaxweynuhu waxa uu intaas ku daray dastuurka maalin walba waan wadnay maantana waan wadnaa Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego dastuurka waqti uma dhinna oo dastuurku waa uu bislaaday waxba nooguma dhinna yiri madaxweynuhu sidoo kale madaxweynaha waxa uu si aad u soo dhaweeyay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya xilli buuq badan ay dhalisay ayna ka hor yimaadeen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiinta mucaaradka lama bilaabin dastuurkii dib u eegistiisa dhabta ahayd hadda ay bilaabatay dadka ra'yiga leh ee aragtida leh ee mas'uuliyiin hore ah hal mid ayaan ka codsanaya waxaan waan diiday halkan aan dhigno tan ayaa ka fiican aan la imaano yir madaxweynuhu وسي كستبا مدحونا حسن شيخ محمود ايو كوغانتا هاي الرنت واحكا بدل كدستور كب ايو قد بديسا على مساركو كفا ايديستي ان دود دستور كاي فرانتا هاي اينا تاي ان تاسي لغو بيعابو اولا لي مادو دود مانگالا او دافسيسان وان ديدي سيدو شاكي geesta kale madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horeysay uu iska fogaayay in madaxweynaha dalka Masar uu kala xajooday arrimo military oo la xiriira xiisada badda ee Soomaaliya iyo Ethiopia waxa uu sheegay inuusan weydiisan dawladda Cabdil Fitaah Al-Sisi in ciidamo ay u soo dirto Soomaaliya si ay uga taageeraan difaaca madaxbanaanideeda xilli madaxweynaha Masar uu sheegay inay difaacayaan Soomaaliya hadii Ethiopia ay ka laaban waydo xad gudubka ay ku kacday وعنا من سنة هاي عندي باتود ولي ايسان غارين هالكاس او دقال كالجيادو مدحوينهو وانا صوابتا انو قد ديگاين ايتوبيا انو لان هاي ورك جوغا هاسمين سيداسي سيدو كالي وحاو تلمامي ان سوماليا حيليغان ايسان كو تلجرين عني دقال لغاش ايتوبيا بالسي اي كوابان دونين بويري دفاع عدل كيدا هدي اللو باهدو kani waa dhul ay Soomaaliya leedahay waligeena kama daali doono cadaad iskasta oo ku yimaada ay madaxweynuhu oo marka laga soo tago hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhawaan Cabdil Fitaah Al-Sisi oo barbar taagan madaxweynaha ayaa sheegay inaysan indhaha ka fiirsanayn xad gudubkaas isagoo Itoobiya ugu goodiyay in Soomaaliya ay la dagaal gali doonaan hadii aysan ka laaban heshiis beenaadkii Addis Ababa السيسي waxuu yiri masar ma ogolaan doonto inay cidna handado Soomaaliya ama ay wax yeelayso amnigeeda awooda masar yaan la tijaabin oo aan la handadin walaalahooda gaar ahaan dalalka walaalaha ah ee naga codsada inaan garab istaagno yiri madaxweynaha masar si kastaba dawladda federaalka Soomaaliya ayaa damacay Itoobiya si aad ka gortimid iyadoo qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo ay kaga adkaatay Itoobiya waxaana hadda muuqata in Soomaaliya ay sugeyso in Addis Ababa ay ka laabato xad gudubka ay u bareertay
ودعوة كلنا ورنك نيكو سوغار يو قبل كسول وحيشيغيا يعني ما انت حالت كعسنان اللي قدريمو يو قيبا كميدو قبل كسول أولي دغدقاقي اسكسور جيدا اي كوادان عيش عيسي قاتمو اي سومالي لان إلا دادك ديگان كاي اينو شاقي يعني ما انت سومالي لان اي عيدا مهر لكنتي فوري ما حد دقال كا اسكور فديان لبدا دينا تاسو كنتي ان حيساد عصوب لغا دريم هالكاسي سيطاق العيدا مدد ديگان كا عيش عيسي قاتمو اي يكونو كسوغن اك ديگان كا ابوغ داركين عالكاس اي كا ودان دقا دقاقيو اي كا غور تغيان سومالي لان wararku waxay intaas ku darayaan in laga cabsi qabo in mar kale ay is farasaaraan labada ciidan maadaama guluf culus hadda uu ka bilowdo gobolka Sool ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay SSC qaatumo iyo Soomaaliland oo ku aadan xiisadda ka soo cusboonaata halkaasii Soomaaliland waxay u muuqataa in mar kale isku diyaarinaysa dagaal si ay u qabsato dhulkii laga saaray oo ay ugu horeeyso xirada goojacade oo hadda ay joogan ciidanka SSC qaatumo xaaladda ayaa maalmihii ugu dambeeyay deganayd kadib dagaal muddo dheer ka socday gudaha magaalada Lascaanood ee deegaanada kale ee hoos yimaada lama oga waxay noqon doonaan waxa dadka deegaanka ay dareemayaan walaac iyo cabsi la xiriirto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan ka socda gobolka Sool dhanka kalena warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo wiil dhalinyaro ah lagu geystay duleedka Muqdisho kaasoo mindi loo adeegsaday marxuumka oo lagu magacaabo jiray Saciid Cabdulle Maxamed ayaa waxa weerar ku soo qaaday nin ku hubaysan mindi kaasoo ku dilay deegaanka Tobelaha Sheekh Ibrahim wararku waxay sheegayaan in xilliga la dilay marxuumka uu ka yimid jiim waxana mindida ay kaga dhacday dhanka wadnaha taasoo keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya inuu baxsaday ninkii hubaysnaa ee marxuumka u dilay sida arxan darada waxaana sida inoo xaqiijiyay dadka deegaanka mid ka mid ah asxaabta wiilka dhalinyarada ah ee geeriyooday ayaa sheegay in Saciid Cabdulle Maxamed la dilay isagoon waxba galabsan uuna ka tacsiyadeenaya dilkiisa dhanka kale waxaa lagu soo warramayaa in haatan baaris ay ku hayaan kiiskan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo eedeysanaha dilka loo geystay marxuum Saciid ayaa argagax ku noqday dadka deegaanka gaar ahaan eheladiisa gun iyo gabagabana Jawaahir Barqaab ayaa ka hadashay guldaradii gobolka Banaadir gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Barqaab ayaa ka hadashay guldarada ku dhacday xulka gobolka Banaadir oo si weyn u taageeraysay intay socdeen ciyaaraha maamul goboleedada ee gobolka Banaadir oo hadda isugu soo hareen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle Jawaahir ayaa marka hore u jawaabtay dadka kale ee ka soo horjeeda ama taageerayaasha kooxaha kale oo si weyn ay isku xifaaleenayeen maadaama shalay xulkeeda laga reebay tartanka kadib kulan ay la ciyaareen xulka Galmudug waxay tiri Jawaahir Barqaab waa ay suuxday way sakaraaday meel la dhigay aniga shub ayaan ahay Ilaah ayaa iga dhigay Iron Lady ma boqo cidna uma joojiyo ayay ugu jawaabtay dad badan oo saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn ugu xifaaleenayay Jawaahir Barqaab sidoo kale waxay sheegtay in wiiligeed ay taageere u ahayd gobolka Banaadir oo ay tilmaamtay in markasta ay ka baqayeen gobolada kale sida hadal ku dhigtay dhinaca kale waxay ka jawaabtay eedaha loo jeediyay ee ku aadan in kicin ay sameysay sidoo kalena ay qabiilaysay ciyaaraha taasoo ay tilmaamtay inaysan waxba ka jirin iyaduna ay iftiin u ahayd taageerayaasha sidoo kale waxay aad iyo aad u bogaadisay dadweynaha u daawasho tagay ciyaaraha iyo ciidamada amaanka ee ku guuleystay inay sugaan amniga garoonka gudaan saaxiib yar waanaga inta warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalkan like sar share garee oo la wadaag saaxiibada dadku ma asan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo